soo dhawaada soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. soo dhawaada soo dhawaada soo dhawaada waa walaashii nadiifa qaran, waa kooxdi midnimo qaran. soo dhawaada soo dhawaada, maantay raggayani waa ishaynaa, bal soo dhawaada. waxaan sida caadada ahayd kolba barnaamijkan ka hadlaayo ee iska qusaysaan soo qaataa. maanta waxaan soo qaadanayaa calaykum asalaam soo dhawaada hees xabiibo xasan tooxo ay tirisay oo bal ragga soomaalida la hadlaysa iyo meesha ay maanta aan ka joogno iyo sida ay noo arkaan maanta iyo qiimaha aan la leenahay iyo meesha aan soo gaarsiinay iyo raggan lagu faanayo ragga un lagu haayo. bal horta waxa soo saaray iyo qofka ay ka yimaadeen iyo meesha ay kasoo unkameen inay iyagu duurka ciidaha kasoo fuureen iyo inay maaragtay hooyo dhashay. bal maantay arrintaasaan ka hadli doonaa. khayr baan idin rajaynaya soo dhawaada. salaam soo dhawaada wiilashay qaaliga ah, aan ku faano soo dhawaada wiilashay, aan ku faano ku jiro maasha allah. soo dhawaada soo dhawaada, kuwa aan ka hadlayo idinka maaha, waa ragga magaciinu ku ciyaaraya waaye, iidow yare, iidow yuusuf iyo xasan iyo faadum. soo dhawaada walaalayaal, kuwa aan ka hadlayo maanta ma aha idinka, inta fiican ma ah, waa inta sumcaddiina ku ciyaaraysa.
عيد وناكسن عيد وناكسن السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم سو دوادا ادكيغا ان جعلهي قاليغا اه ان كفانو سو دوادا سو دوادا ادبان ادبان ان اني كفرح سنهي ادبان اني كو همبليينايا هيستاس وحان اسو قاتاي وارما امانت كا هادلايو عيوان كايغونا او يهي وا سؤال تاغن ان ربا وخي جواب هايان هلكا ان ايغو سو قران سببتو اه annagu intaas ba annaga ah nimankan na wareeriyay ee maaragtay nabad noo diiday ee hooyaad noo diiday ee xasilin noo diiday ee gabdhihii ku ciyaaraya ee annaga xushmo aan noo haynin dadka waxaa soo dhiba u soo maray waxaa soo dhiba u yimi waxaa soo dhiba ugu soo dhacay waa annaga hooyooyinka ah haddana kama haysano wax xurmo ah kama haysano wax sharaf ah maxaa keenay marka raggayaga in annagu markaan soo barbaarino ay noqdaan heeriyadi cuni ratiga waxaa la dhahaa alaabtu markay saaranta kan ku noqday cunaa heeriya cune la dhahaa hadaa soomaali taqaaniin maxaa ka dhigay raggayaga heeriyadi cuni oo ku celiyey meeshay gaashaan iyo garab iyo gurmad u noqon lahaayeen hooyadood gabadha soomaaliyeed ay ku faanlahay sidaan anagu ugu faano sidaan usoo korino sidaan markay koraanna aanu ugu hambalyayno uga sugno mustaqbal iyo rajo oon weli u raadino maxaa u diiday iyaga inay noo raadiyaan maxaa u diiday iyaga inay noo sharfaan oo noo qiimeeyaan maxaa ka dhigay raggayaga wax gabdhahooda xumaantooda iyo dhibkooda iyo inay silicsanaato iyo inay ku caayaan iyo in iyada bas dhib laga sheego maxaa keenay raggayaga ka dhigay inay noqdaan kuwa noocaasa waa su-aasha aan raadinayo jawaabteedana ilaa hadda ma helin muddo badan waa isweydiiyey waxaan maanta ka hadli rabaa oo arrintaas aan usoo qaatay oo maanta keenay inaan arrintaa ka hadlo waa ninka safiirkii joogay safaaradda maleysiya ee gabadha soomaalida ah iska daayay gabadhaasaa la arkaya laakiin waxaad fiirisaan anigu wax kasto aan arko ilaahay horta waxaan ugu mahadnaqaya ilaahay maskaxda isiiyey ilaahay rag halkaa ku jooga maanta soomaaliya oo rag isku sheegayo oo rag baan nahay boqolaan nahay leh iga caqli badlisiiyaan horta ilaahay ugu xamdinaya because waxaad fiirisaan ood qiyaastaan ninka markuu hadlayo fideoga laga haayo waxa meeshaa fadhiya iyo waxa hooyo ciyaal yaryar wadata ee kan u badni sanad iyo ka yar u yahay ee meesha ku ciyaaray ee meeshu ay buuxdo ee meeshu intuu soo baxo dadka si fiican ula hadli lahaa
wax u qaban lahaa gabar cabanaysa caynaya u hanjabaya hooyooyina ayyihiin waxa meesha jooga ubad yaryar ay yihiin waxa meesha jooga aan marna ka damqanayn isagiyo dowladdi matala oo dowladda sheeganaya weliba dowladdi magaceeda ku ciyaaray because wuxuu caddaynaya oo tusaya oo haddaad hadalkiisa iyo dhuuxdaan aad kala baxaysaa in dowladda uu matalo ay afka wax ka sheegato laakiin uurka waxba ka jirin waxa ay ummadda u sheegto inay waxba ahayn laakiin waxa isagu u sheegay sax tahay because ereyadiisa waxaa ku jira tv-ga intuu farta ku taago ma waxa tv-yada laga sheego baa run mooday isaga dowlad buu matalaya soo taas waxay ku tusaysaa marka in uu leeyahay anigoo dowladdi ah haddana waxa aan sheeganayno waxba kama jiraan because aniga meesha layma keeno waa runtiis taas waa runtiisaan leeyahay because hadday runti ahayn inuu meeshaa ma joogeen waxaasoo hooyaa ciyaal wadatana intay leen ku jirto oo saf ku jirto oo ciyaalkoodii oo baahan ay meesha ku ciyaaraan gabadhii soo gashana uu caayo u hanjabo waa ku xiraa iyo meesha anaa ka taliya iyo meesha uu gurigiisa ka dhigo ma imaateen taas haduuyan hubin oo ogeyn because taasaa keenaysa inuu ku faano inuu yahay waxaan la sheegayo waxba kama jiraan because horuu u bartay horuu ugu joogay horuu ugu mabay qofkuna waxaa la yidhi meeshi waxaa la yidhi dawacadu meeshay macal ku cuntay macaluul ugu baktidaa si ay ugu noo noqonayso waxaa ku qafilan weli tiibaa ku qafilan in afka dowlad laga sheegto laakiin wax agshana la qaadin qofka meesha la geeyana guri isaga uu leeyahay oo marna furto marna xirto uu ka dhigo taasuu tusaya wiilkaasu taasuu caddaynayaa taasuu bannaanka keenaya laakiin wuxuu hilmaamay oo ilaaway in maanta shacabku dowladda hayaan ee dowladdu iyadu ishaynin taasuu ilaawey taasuu ilaawey koos hadduu ogaan lahaa dowladda maanta jirta inuu shacabku haayo oo shacabka ay tahay midda ay ku taagan tahay oo shacabka ay tahay midda ay wax ku tahay oo shacabka ay tahay agshinada ay qaadayso wax ay ku qaadayso hasaa uma hadleen laakiin isaga tiibaa ku qufilan waagii hore socon jirtay wixii uu u bartaa ku qufilan safaarad nin jooga ee qurbo ah ee qurbo loosoo magacaabay ee dad baaba-ay oo hogay oo qurbo jooga haddana meesha ugu xumeed jooga markay isagii soo aadeen ciyaalkii iyo hooyooyinkii buuxaan meesha buuxaan oo isagoo mas-uul ah sidaa u hadlaayo oo shaqaalihiis celcelinayaan sidii cunug yar oo daroogaysano ama kayru mas-uula oo isagoo sarqaana meel soo galay laga qabanayo gabar iyo dadkii uu isaga xilka loogu dhiibay horta waa ayaan darada ugu weyn ee ragga yaga haysata waay taasna waxay tusaysaa ragga soomaalidu hadduu mas-uul yahay iyo haddii uu yan ahayne shacab yahay ba inay gabdhahooda iyo hooyooyinkood qiimo u lahayn because wixii meesha fadhiya wiil kuma jiro kulli wixii meesha ku ciyaaray ciyaal bay ahaayeen wixii safka fadhiya dumar bay ahaayeen wixii loo hanjabayana gabar bay ahayd taasaa marka keenaysa dumarka soomaaliyeed inay ragga u yihiin banooni ay maalinna badda ku tuuraan markuu xoogaa dabaashana ay soo qabsadaan oo ay yihiin banooniga ay ku ciyaaraan taasaa keenaysa marka inuu suur rabo u hadlo inuu ugu hanjabo gabar meeshii isaga mas-uulka u ahaa ee isaga uu hoos fadhiday inuu dhaho booliis baan kugu yeera inuu dhaho meesha anaa ka taliya inuu dhaho waxa tv-yada laga sheegaayo maa run u mooday calashaan waxaa waxba kuuma qabanayno waxaan rabnaa anagu samaynaa ee nalooma taliyo waa laakiin mid buu ilaawey wuxuu ilaawey gabdhihii uu u hanjabi jiray ama gabdhihii jaahilka ahaa ee caqligood xumaa ee meesha lagu caynaayo iyo meesha lagu dulaynaayo midna aan action ka qaadi jirin inay joogin maantay buu ilaawey maanta gabdho well educated ah gabdho wax fahmay gabdho u istaagay dalkooda iyo dadkooda ragna waayey oo arkay raggoodii inuu duli noqday oo maanta iyaga ku ciyaarayo oo iyagu u istaagay inay iyagu isa survive gareeyaan inay joogaan buu ilaawey oo idaacadaha ku jiraan oo youtube-yada dhex fadhiyaan oo facebook-yada dhex fadhiyaan oo tiim meel tagtana ya iyadu siday isu survive garayn lahayd ama dhibka meeshaa ka jira usoo bixin lahayd ay iyadu balaangaraysanayso taasuu ilaawey raggayaga dhanna middaasay ilowsan yihiin midda ay la yaaban yihiin ee maanta keentay inay gabdhaha markaa meel ka hadlayaan ay comment cay u qoraanna waaba qaadan la ayihiinba in raggii lala xisaabtamo in raggii la dhaho war annagaa shala wax kaa dhignay maantana annagaa iska kaa qabanayna ragu haddaad taa ogaanaysiin iyo haddaad ogeydan iyo haddaydana ogeynba shala annagaa in soo saaray waa heesta xabiibad xasan tooxow ay qaadayso
شالي رجع أنا جا وحكدني كين قدريه إن قيميه قيمها عنو لنا هاي نوع أقول عدنا وانصوص علينا وقيمينا وتقلنا كين نودي إذا صومها وسجنا بلن وحنكو قادنا أنا وقبلها الصومالية ده أنا أفكر قبلها لبن كوه اللاية أنا أنت دول من أفكار كوه اللاية أنا من نمق قرنا أنا النديفة بلن وحنكو قادنا إن أنا إسكين قبلنا أنا جا إسكين قبلنا إن الدولة بنا إني دونين wax kala na inii doonanayn bartaas aan isaga keen qabanayna intay naftu ugu jirto inta ilaahay neefta isiyo waa iska keen qabanayna marka waxaad u moodaan in la joogo ya 2018 iyo 2019 center in la joogo waa ilowdeen 19 kala gurgurkii lama joogo oo aad intaad la fahna ga jabisaan intaad diigayaga jajabisaan intaad nadishaan intaad nasilcisaan oo laba oday intay fariistaan magtayada qaadan jireen gabadhii oo jajabana ninkii sidaa u silciye loo geyn jiray tiibaad u moodaan inaa wali haysataan laakiin ma jirtaan leh ma jirtaan leh iska ilaawan leh inta fiican ee wanaagsan ee ogol inaan hooyo u noqono inaan xaas u noqono inaan gabar walaashiisa la dhalato u noqono inaanu soo saaro otay u xiro oo kaba muxuu ahaa baalsa u xiro oo qurux badnaado kareemka u marino timaha u shanlayno kii diyaar u ahna diyaar baan una kii aan diyaar u ahayna afkayaga iyo adinkayaga iyo awoodayadan isaga celinayna because waxaanu aragnaa oonu u jeednaa kii xataa madax naloo ka dhigo kii mas-uul naloo ka dhigo maxaanba u ceyrsanaa wiilal yaryar oo youtube-ka intay soo galaan nolosha ka dhacay ama wareersan ama iyaga stress ku dhacay ama aan qiimo lahayn oo comment soo qoraan aw la dagaalamayno lahayn ama soo celisaan ama u xarbidaan ama wiilashiini istustaan laakiin kii mas-uulka ahaa ee aan meesha naloo geeyey ee annaga noo fadhiyey ee annagu aan soo saaray gabar buu guriga kaga yimi midna wuu dhalay midna way la dhalatay midna sariirtay u googashay cunada kasta habeenkina wuu ku raaxaystaa markaasuu gabar kale ya oo dulman oo isaga cirsi soo biday meeshuu kursiga uga kicilaa uu ugu hanjabaya awood uu haysto iyo awood uu dowladnimo uu ku helay oo meel lagu keenay oo weliba xoolaheedii uu qabo buu ugu hanjabaya waa ku xiraaya iyo saas ma ahay kan ma ah boqolaal hooyooyin oo ciyaal watana ay meesha fadhiyaan oo ciyaalkooda iyagoo baahan ay ku ciyaarayaan oo ciyaalkoodii iyagoo baahan ay maaragtay meeshaas ku rafaadsan yihiin oo ay ku ciyaarayaan kaas baan leeyahay anigu kaasaana hoos fadhiya kaa ninkii ii ogolaada ee ii difaaca ee maaragtay inaan hooyo ahay inaan qofti dhaliso ahay inaan qofta difaacanayso hoos fadhida oo loogu talagalay in lagu badbaadiyo oo lagu keergareeyo oo lagu saboot gareeyo oo lagu soo saaro aniga inay tahay kan ii ogolaada kaasaa anigu wiili ah oday ii ah walaal ii ah abti ii ah kan laakiin kaa igu dullaysta ee awooddiisa iyo mas-uulnimada ilaahay uu u dhiibay u arka kontanka uu igaga sarreeyo inuu igu dulliyo ma ka yeelaayo anagu raggayaga sharaf baanu haynaa inta sharaf talaan sharaf u haynaa inta sharaf talaanu qiimo u haynaa inta sharaf talaanu jecelna sorry lambar baa isoo wacay yuu yaa ninka halkaa maanta intuu iisoo galo idhahaya annaga isa soo saara hooyo ima dhalin naag ma soo guursanin gabar kama imaanin gabar ima hayso gabar wax kuma ihi ninkii idhaha kaasaan anigu u aqaanaa nin dhaaf kaasaanan u qirayaa inuu isagu ismaamulo laakiin anigu anaa soo saaray kan madaxda ah oo maantay madaxweynaha ka ah soomaaliya ee muxuu ahaa farmaajo iyo xasan cali khayr hooyaa dhashay gabar buu qabaa gabar baa la dhalatay gabar hooyaa qiimaha soo gaarsiisay iyo inuu ragga ka kormaro iskama imaaniso kii marka ii ogolaada inaan hooyadii ahay inaan gabadha saa u qiimo badan ahay inaan gabadha mid xun iyo mid fiicanba hagaajisa aan ahay ya ee hufta kala haadisa kiyaanii ogol baa aniga wiili ah kaasaa aniga qiimo agteyda kale laakiin nin iigu tunta maalinta calankaas yaa awoodda aan ugu dhiibtay cawaale dartiis igu hanjaba noo igu hanjaba meeshii aniga aan lahaa waxaan leeyahay dowladda waxaan leeyahay horta aad baad u mahadsantihin laakiin ninkaa keliya maaha kii labaad waaye hadda kan oo kashif maayo laakiin waxaan leeyahay meelo badan baa jira oo ay ka mid yihiin safiirada weliba fadhiya muxuu ahaa talyaaniga ninka talyaaniga fadhiya xataa hoosa loo firiyo cadeymaan ka haynaa warbixinaan ka haynaa haddii loo baahdo waa soo dhigaa anoo nadiif ah waa in nin walba oo safiira oo meel fadhiya waa in dib loo fiiriya
dhibka uu hooyooyinka ku haayo, dhalinyarada ku haayo, nagu haayo. Nin walba safiira wuxuu ilaawo maantay in maalintii dowladdu iyadu islahayd maaha, dowladdan annagaa leh, annagaa u dhiibanay calankaas inay kor noogu saarto oo usaa u babadaan rabaa, sidaa hadda u babanaya si ka sarreysa u babadaan rabaa, inaan xoreystaan rabaa. Rag hadduuyan ii xoreynin anaa xoreysanaya, iskana ilaawa inaan nahay gabdhaha xataa soomaaliya jooga ee weli iyo maaragtay ciriiriga ku jira way ka baxayaan. Saa haddaba kuwa soo hadlaya ee qaylinaya, hadda shalay waxaan daawanaya gabar meel ay kasoo hadlaysa ma ogiyaan TV-geeda arka oo dhahaysa ciyaalkayga walaashay haysana waxay tiri waa kuusoo dhiibaa meelaan ku hayana, anna waan silicsana. Wiil soomaali ba intuu guursaday ilmo ka dhalay silciyey. Su-aasha kaloon isweydiinaya waxay tahay maxaa ka dhigay gabdhaha keliya midda ceebta leh oo nimanka u diiday? Gabadhu hadday garcato mayadaa iska garcatay wiil baa garciyay, aa wiilka ma la sheego. Hadday hooyadu ilmo la rafaadsan tahay oo meelaha la balanbalayso oo mid ku furo isingalmaadar tahay, mid baa guursaday oo ku furay, lama sheegayo isaga, lama magac dhabayo isaga, iyadaa lacayna. Waxaan leeyahay waa tii ilmaha la balanbalaysa, waa tii silicsaneyd, waa tii nolosha ka dhacday, kii nolosha ka riday ee ilmaha silciyay iyada hooyo waay. Annaga beer baana kama tagno, sidiinoo kaleeto dulli ma nihino, ilmaha kama dhuumanno, maalintaan qooqnana wax ma raadino. Mar kastaan anagu la silcinaa oo la ba'naa oo la hoognaa ilmaha yaga oon u balanballaa. Marka ilaa aada iska daysaan oo aada iska daysaan in aad sintaan labada qof oo wiilka weliba qabataan, sababta wiilka ilmahaa silciyey berrina iyagu buu soo raadsana oo leeyahay aabbaan ku ahay, hooyaan maxay ahaytoy saan baan ku ahay, aabba waxisii mar iyaguna muta, waana la ogyaa, taa waa wax dhacday oo la ogyaa xaqiiqa waay. Nin kastoo ilmihiisa silciya aakhirka iyo uu soo mutaa, markaasi weliba iyada calool jileeceeda dhahda aabbihin waay, aabbihin waaye wuxuu tara, aabbihin waaye iska daaya, aabbihin waaye ha ku dayanina. Maalinta uu ay liidato iyadaa lacayaa, isaga lama sheego, lama dhawan, warduli baa tahay ilmahaaga yaa dayacday, ilmaha gabadhaan adaa guursatay, ilmaha kaxayso, xataa gabadhaan ha ku dhiminaya, kaxayso reerihiina ugeyso korso, lama dhahayo. Ilmaha uu ka dhuuman waxaa la dhihi tii xumayd halkaa ilmaha la dhadhacays, ninkiibay saa ku noqota, iyadaa eeda la saara. Taasna waxaa keenaysa ragga iyaga aan xurmada noo hayn baa keenaysa, ragga iyaga u maleeyey boorso ay guriga dhigteen oo maalina furanayaan dharka kala baxayaan, maalina laalaabanayaan dharka gashanayaan inaan u nahay dareemay baa keenaysa. Laakiin taasaanu ka taagannahay hadda, taasaanu anagu dumara aanu xaqa iyaga u dirirayna, gabdhaha iyaga dulmana aanu u doodayna, mana ini ka yeelayno. Annagaa shala waxa ini ka dhignay, waxaana ini tusaynaa idinka oo wada homelessa, idinka oo madaxnimo meel fog ini ka gaartaa ini tusayno, because madaxnimada annaga ini soo saara. U fiirsada idinku car waa kaasi, nin doorasho u taagan ama meel raba inuu ka tartamo oo aan gabar u tagayn oo durbaanka aanay u tubayn oo u mashcaradayn oo meesha u sharaxayn oo lacagta u ururinayn oo cuntada u keenayn, car arag kulli annagaa u samayna markay wax qabsanayaan. Maxaad u qabsan weydeen idinkoo ragga keliya intaad cunadiina samaysataan guryihiina sharaxataan oo keligeen meel isu soo tubi weydeen, maxaana kiin daba dhigay? Marka aw madaxnimo heshaana annagaad madax nooga istaagtaan, taas waa dhammaataa in leh. Waxaanu isku dhaarsanaynaa nin xil u taagan ilaa annaga uu na xurmeeyo inaanan u sacabtumaynin, inaanan meel u goglaynin, inaanan ka daba mashxaradaynin, shilin aan leenahana aanu cunaynin, intayada dhiigga leh tii dulli iyo haddee aaminsan iyadu in madaxa looga taagnaa iyada u taalla. Laakiin inta sharafta leh ee hooyanimada iyo qiimaha iyo sharafta aan la leenahay madaxay noo saarayeen, waana in ka kormarinayno iyagaana na hor soconaya, iyagaana na ogolnahay oo taageersana. Inta kale soo maa nin alla ninkii nagu gafa ama nagu xadgudba waxa weeye cagaha iyagaan dhigayna, because annagaa ini soo saaray. Ha u malaynina inaa idinku iska timaadeen, ha u malaynina annagaa ini ka dhignay wax. Dumarkana waxaan leeyahay iska daaya, damiir xumada iska daaya. Ilaahay ma jecla qofka aan xaqiisa raadsanin, qofka aan dulmiga iska celinin, ilaahay ma jecla. Waa inaad dulmiga iska qaadaan, dulmiga waa inaad diidaan, waa inaad noqotaan neeshinka ugu xoog badan inaad tihiin, waa inaad aamintaan, waa inaad naftaada aaminto. Markaad naftaada ku kalsoonaato ee naftaada aaminto, baad wixii dhiba oo ku haystana iska celin kartaa. Laakiin inta adigu dulli tahay, adigu aaminsan tahay haddaa hadasho in lagu caynayo, haddaa hadasho inaadanba waxba sheegi karin, inaadan caqli lahayn, inaad dulli tahay, dee adaa markaa isdullaysi. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, gabdhaha waxaan leeyahay meel kastoo lagugu dulmiyo oo ninkugu dulmiyo, banaankaa soo dhig.
هو عامسن اسكعل بكوز كاس رقم اه انت شرفت له قيمها لنا ونقبه دلايا او عيبينها يا صوته ما قعي رقبه وتا ما قعي رقبه وتا بقول كقق في عن كقيمه بضم بشرفتي كدلايا ستا اقول ان مركه كاوا انا اسكا قبنو اسغا وا ان دولك لا قلو اسغا وا ان دولك لا قلو كينا شرفنا وا ان كور قادنو او كسريه والله ايغا اسكو دبا دعايا او جدك توسن مراي لكن غور ما ايماني واي مركان انو اس امننا واي مركان نفتنا امننا واي maxaa keenay maalo walba inay gabari oydo waxa lagu leeyahay halkan mid ka tagay nimanka halkan ka tago Nairobi iyo meelaha intay tagaan gabdhaha ku soo guursanay oo garacyada intay ku soo raran ka soo dhumanay kulligood intay sidii islaamihi $100 ayuu ta ku wada jiraa barkoodna islaanta isla sabtaan oo dhahan guri baa inoo soo dhisaaya markay xagga tagaana naag bay ku aroosan birina way soo dhuuntaan ragga heerka maraay ee gabadhii walaashiisa inta u tago beenta u sheego hadhowna ka soo dhumanay ee nolosha halkan ay ku nool yihiin aan ognahay inay marka madax nooga istaagaan noo ma yeelin waa inaynu inta fiican la soo baxno sida aan ku badbaadi karo oo kaliya waxa weeye ragga inta fiican inagoo la baxna inta xunna iska celinna inta xunna inagoo iska celinna inta fiicanna la soo baxna taasaynu ku badbaadaynaa dumaro taasaynu ku survive garoobaynaa raggeennuna ku survive garoobaya laakiin intaynu dulmiga u sacabtumayno intaynu midka xun hoosta ku haysano midka fiicanna uu qarsoon yahay wallaahi dulligaasaad ku jiraysay waa inaan la yeelin marka nin maansha waay kan wasiir muxuu yahay bal adiga safiirka uu noqonayo ninkaas maxay tahay ninka intaas hooyooyin ciyaal meel u fadhiyaan ee meeshii buuxdo ee hal gabar ah oo isagu uu mas-uulka yahay caynay ee ugu hanjabay inuu awood leeyahay ee isaga iyo dowladdii sheeganahay inuu afka tahay waxa uu sheegay oo la tifiga waxa laga sheegay run moodi calashaan waxaan rabaan samaynaa waa kaas dowladda waxaan leeyahay xataa xilka qaadis maaha maxkamad waa in la soo taago because dhiig islaam buu qabaa dhiig islaam buu qabaa intaa iyo in ka badan buu ka oohiyey oo gabdhaah oo silciyey oo xoolahoodii cunay waa in maxkamad la soo taagan leeyahay ninkaas maxkamad waa in la soo taago kaas waa inaan aragno isagoo maxkamad taagan xataa ma rabno xil laga qaado nama qanciyo nama qanciyo xil laga qaado keliya because waa kayru basiil waana wuxuu bartay waa konton kalena way ku maqan tahay ninkaan waxaan leeyahay tallaabo waa degdega waa in laga qaado waa in maxkamad la soo taago kuwa kalena waa in la baaro meel kasta oo soomaali uga furan safaarad uga furan tahay waa in dabagal lagu sameeyo waa in lasoo bandhigo cadeymaha lagu haayo dhan waa in halkaa la keeno waa in nimankaa lala xisaabtamo sidaa isi ka daran waay sidaa isi ka daran waay gabar kasta gabadhaasna waxaan leeyahay sharaf baad leedahay waxaadna tustay inaad adigu soo saartay in adiga lagugu faani karo baa tustay ee aanu isagu intuu tay iska soo xirtay madaxnimo iska raadsano isagu iska soo dhalan dhulka ka soo fuurin ee hooyo soo barbaarisay horaadka usoo dhigtay usoo dhafartay soo foolatay 9 bilood la dhaqaaqi weyday la soo barartay la soo silicday taasaa tustay inaad qiimo leedahaad istusta waxaana ku leeyahay guusha adigaa keentay maanta imaata gabar sharaf lehna waata because gabdhaha waxa weeye iyagaa dulli ah iyagaa dulli ah hadday iyagu dulli ahayn wax kasta waa iska qaban karaan wax kasta waa iska qaban karaan nimankaa intay tayga wada xirteen beenta wada sheegaya ilaahay ka furtay kuwi fiicnaana naga qariyey oo nin waaye nin waaye laleeyah oo raggii dhan isku buraash xaar la wada mariyey kii xumaa iyo kii fiicnaanba la isku xambaarayo waa in la kala saaraan leeyah waa in la kala saaraan leeyah raggan waa in la kala saaro kala saarad bay u baahay yaa kala saaraya laakiin annagaa kala saarayna cid annaga ahayn oo kala saaraysa ma jirto cid annaga ahayn oo kala saari kartana maba jirtaba haddii hood iyo camal akhriyo gabar unbaa kala saari karta annagaana kala saarayno halkaas oo kala dhigayna siday u kala tayo badan yihiin siday u kala sharaf badan yihiin siday u kala qiimo badan yihiin sababto ah nin kastoo qiimo lehna waan ammaanaynaa waan u mashxaradaynaa waa u sacabtumaynaa waa u duceynaynaa waa garab taagana kog kastoo dulli ah oo maaragtay wax ismoodana dhulkaan la gelaynaa wallaahi meesha aan gallana inay gallan tahay meesha dumar galo wallaahi way gallan tahay meeshii dumar gado way gallanta annaga annagaan kalsooni isku qabin haddaan kalsoonida iyada soo bandhigno wallaahi dumar meeshuu galo way gallanta kulligiin qaylaa in ka wada yeerays laakiin waxaan leeyahay waa inaynu raggan innaga intaynu soo barbaarsanay inagu soo korinay inagu kusoo ba'nay kusoo hognay ya annaga inagu ciyaaraya waa inaan iska qabanno waa inaan tusno waxay yihiin inaan tusno waa
inaan annaga ay noo joogana annaga aan wax ka dhigna waa inaan tusno waay waa inaan la xisaabtanno waay. Dowladdana waxaan leeyahay ragga aad xilka noogu dhiibayso iska magacow maah, dhaliisha idinka nafkiinu haddaad tihiin dowladda waxbaad ku leedihiin, sababtaa nin baad safaarad u dhiibaysiin, dabagal maleh, tixraac maleh, muxuu qabtay maleh, bulshada meesha fadhido la waraysto maleh, qof oo dabagalah oo soo tiro koobo loo diro maleh, wax wey waa loo dhiibaa bes shib baad ka leedihiin. Dowladda waxaan leeyahay qof kastood xil noogu dhiibaysiin marka hore horta naga soo baar, bulshada usoo bandhiga, commentiyaha laga soo bixiyo halkaas soo bandhiga, ninkaasaa la rabaa meesha in loo magacaabo seed u aragtiin dhah, kulli websiteka noo soo dhiga. Hadda adduunku ma aha waagi horeetu meel ku qufilaay, annagaa sheegayna hadduu noo qalmo sidiigiisana noo soo saara. Haddii aad meel u magacowdaanna dabagal ku sameeya oo waraysta dadka oo dadkaas sidaa u buuxa meesha, ee hooyooyin kale ee meesha ka buuxa, ee maaragtay meeshi buux dhaafiyey ya meeshi buux dhaafiyey ee aan qofna la hadlayn, ee markuu yimina canaan iyo hanjabaad iyo uu ka jeedinaya intaa gabadhaa keliya maa, wuxuu u dan leeyah waa dadka meeshaa fadhiyu leeyah ku quusqaata, sababta horaa loo yidhi way shaqal dabigu ha ku quusqaatee waxa uu hanjabayo oo isu tusaayo inuu baawar leeyahayo khatar yahayo maaragtay wuxuu rabo uu samayn karo waa hooyooyinka ciyaalka haysta ee meesha fadhiya, ee laga yaabo laba beri shan beri inay meesha u fadhiyeen, kuwaasuu leeyah ku quusqaasta, kuwaas waaye kuu niyad jabinaya, kuwaas waaye kuu leeyah ka kaca meesha idinkuna waxba inima haye. Waa in marka ay naga fiiriso dowladdu nimanka safaaradaha ay geysay, waa inay naga fiiriso, waa inay nimanka safaaradaha geysay nagala xisaabtanto bil markay joogtaba ay waraysi ka qaado oo dadka waraysato si wax u qabto dabagal ay ku samayso, laakiin inay meel intay geyso waan magacaabay annaga nama anfacdo. Xaase Cali Khayre, waxaan leeyahay dadka aad magacaabayso waan ku jecellahay, aad baad nin kartar le u tahay, aad baan kuu saboot garaynaa, aad baan inii taageersanahay, laakiin nimanka safaaradaha aad u magacaabayso dibadaha noo jooga waana meelaha ugu dhib badan, waana meelaha ugu rafaad badan, waana meelaha dhibka ugu weyn nagu dhaco. Biliis, waxaan leenahay dadka waa inaad naga fiirso, waa inaad xisaab xilmale ku samayso. Rag badan baan u baahan hadda la joogo in xilka laga qaado, waa inaad dabagal ku samayso, ku samee dabagal, rag badan baa u baahan. Safaarad alla safaarad dibad ku taal, qofkii ku dhiban biliis ila soo kandagtigare formationkana ay soo sii, anaa halkaas soo dhigaaya, anaa halkaas soo dhigaaya, sababta wiilashaydii gabdhahaydii baa ku rafaadsan. Ragga iyagana waxaan leeyahay qiimo annagaad nagu leedihiin qiimo iskama lihidin, waa inaadna qiimaysaan, markaadna qiimaysaan qiimo noo yeelanaysiin. Intiina xun baan la hadlaya, nood inta fiican, inta fiicanay banaanka iskeena ballan waxaan ku qaadnay inaan adduun weynaha layni ka yaabo layni tuso, kartideedana ilaah baa na siiyey, qiimaheedana ilaah baa nala siiyey. Gabdha soomaaliyeedoo qiimo leh oo tayo le baana taayadaas lacaynaye, inta mid xunoo dulli ah oo nolosha ka dhacay intuu ku ciyaaro lacaynayo, lagama yaabo cunugay dhashay inuu gaajo u dhinto ay silcdo, iyadaa u qadaysay, iyadaa u baahaysay, iyadaa u hogaysay, iyadaa loo caynayo, isagana way korini berina isagoo meel haystaad arkay, oo reerihii iyo qabiilkii iyo talkii iyo ninkii shalay ku caynayay ee ku cayrinayay uu ku faanayo leh inay hebel waay adeerkaabaana oo magta laga qaadanayo loogu tegaayo garta oo taleefanadiisu buuxsamayaan oo gurigiisu buuxsamayo, tii soo saartana waa tii shalay la caynayo oo la cayrinayo oo la caynayo dulliga ahayd, taasaa soo saartay. Anigu waxaan leeyahay bliis ii sheer garaya barnaamijka, ii sheer garay, ma sheer garaynaysa waa inii jeedaa, sheer garay barnaamijka bliis, waxa xun baa in aad jeceshiin, waxa fiican waa inay dhibaan, sheer garay bliis barnaamijka, ii sheer garay konton baad ku jirtiin hadda, ii sheer garay bliis barnaamijka, meelaha aan rabo ha ii gaaray, idinka waxba idinkama rabo, lacag idinkagama rabo, ani lacagna kuma raadinayo, lacagna kuma helo, laakiin waxaan rabaa inuu ii gaaro kaa dulliga ah ee maaragtay aniga intaan soo saaray, aniga u maleeyey inaan bombalo u meel dhigta aanahay. Ii sheer garay barnaamijka bliis, war maali ilaahay keen, waxaan aragnaa gabar baa saana, gabar baa kaan, mid baa naagtiisii, ragga heerkay marayaan waa kuwii soo dhigaayay naagihii ay guursadeen ay kala tageen iyagoo qaawan ceebahooda banaanka soo dhigaayay, kuwaasa annaga marka maanta rag u haysanaa oo rag moodaynaa. Kii madax naloo ka dhigo waa dulli, kii la guursado waa dulli, kii kale waa dulli, waay waay annaga nooga dhigateen inaa rabbihii ini soo saaro qiimaha inii yeelo sharaftaa ini geersiiyo, waay maxaase keena gabadha markii uu ninku xumeeyo in isaga lala hadli waayo iyada la caayo oo iyada la ceebayo, maxaa keena
ragow ma isweydiisan maxaa keenay waa dadnimo xumo soomaa waxaadna aragteen annaga inaanan nooleyn laakiin way dhammaato wallaahi way dhammaato waagii gabdhaha sidaa rabtaan aa ka yeeli jirteen way dhammaato ninka xun halkaasaan soo dhigayna kii gabar xumeeya ama gabar intuu ilmo ku furo ama ku silciya isagiiyo qabiilkiisa halkaasaan soo dhigayna because maalinta uu fiicnaadaba waxa weeye in hebel waayo waa lasoo aada oo gabadhaa rafaadaysa ilmaha soo saarto ilaahay mid uga u fiicnaya wuxuu bartaan uu madax u noqdaan waa inay hebel qaaraanka laga soo doonayo midbaa inta lagu dilo midbaa saana kanaana hadeerkaabaana abtigabaana markuu liitana iyada xuno halkaa la silcayso waa tii ilmaha la balanbalaysa inta fiican ba annaga niman no ah inta xun soo maaha no no safiirkaasna waxaan leeyahay maxkamad waa in lasoo taagaa waa in dib loo baaraa videogaas because inta dade bal meeshaa fadhida arka hooyada ciyaalka meesha ku wada ciyaaraya kuwaas farin u diraayo leeya ka quusta meesha kaca ka kaca meesha gabadhan waa un uu ku muxaabanaya uu ku muxaabanaya meeqaa fadhida meesha uu digii damleey gabdhahana waxaan leeyahay gabadhan rafaadsan gabdhahan rafaadsan ee nairobi jooga dumar u kacay idinku ogaadana dumarkiinan markii gabar la caayo cayda lasoo fadhiista ee gabadha caaya ee kobantiga cayda gabadha u qora ee gabadh markay calaacasho ama wax soo sheegato ama dhibkeeda ka hadasho iyagu ugu horeeya ee nimankaba ka horeeya caynaya dulliga ah waxaan leeyahay kor naageed kabo isma dheeraa la yidhi kor naageed kabo isma dheera waxay tahay baa tahay hadday dhilataha dhilaa tahay hadday xuntahay waad xuntahay hadday fiicantahayna waad fiicantahay ugu wax a isdaantiin ma jirto hana ku diganin ha ku diganin baan ku leeyahay waa gabar adigoo kale ah weliba laga yaaba inay kaa qiimo badan tahay kaa caqli badan tahay kaa karti badan tahay laakiin duruuftu meesha dhigtay oo mid xunoo iimaan lahaynoo waxba garanayn uu ku ciyaaraay gabdhaha marka hor ordaaya anigu waxaan leeyahay iyagaaba u baahan dhaqan celin u baahan because gabar kale caynaysa ama gabar kale commenty cay u qoraysa ama ninka difaacaysa taas ana waxay tahay maba garanaya he or she waxay tahay maba garanaya ana taa ha isa soo cadayso hortaan leeyahay taas markaad isa soo cadayso midda commentigaa dhigaysoy markaad wiil iyo gabar waxaa tahay banaankaa soo dhigto markaa commenty soo qor markaasaan kula xisaabtamaynaa kuu jawaabaynaa laakiin markaa wax loo jawaabay iyo wax hadalkeeda la qiimeeyo midna ma tiid baan ku leeyahay midna ma tiid baan ku leeyahay dowladdana waxaan leeyahay dadka aada magacaabaysiin dadka aada magacaabaysiin naga fiiriya iska magacow yuu noqoni dadka waddanka dumiyey ee xaaraanta u bartay ee waaga hore mabay yaan loo dhiibin xilal baan leeyahay safaaradaha dibadaha joogana aada ha loo baaran leeyahy xase cali khayrre codkayga uu soo gaara waadna daawata waan ogahay waadna daawanaysaa waxaaba laga yaaba hadda inaad ku jirto haddii codkaygaas ku soo gaaro dadka aada xilalka u magacaabayso dibadaha waa inaad naga baarto waa inaad naga hubiso kuwa hadda hayana waa inaad dabagal ku samayso safaarado badan baan ognahay oo maaragta dhib ka jiro waa inaad dabagal ku samaysaan ku leena ha nagu kalifinina wax badan oo hayno inaan banaankaa soo dhigno ha nagu kalifinina dabagal ku sameeya idinkaa dowladda idinkaa ini dooranay idinkaa maaragtay ummaddan mas-uulka ah waa inaad dowladnimada aad sheegaysaan iyo isxisaabtanka aanu dalka keliya ahaane meel walba adduunka ka jiro waa inuu ka dhacaa waa inaad la xisaabtantaan dadka aada safiirada u dhiibteen iyagana waaye meesha lagu ba-ay oo lagu hoogay taankiyu qofkan sheergareeyey waad mahadsan tahay hooy waxaan leeyahay marka waa inaad la xisaabtantaan baan leeyahay waa inaad la xisaabtantaan waa inaad daba gashaan waa inay dowladdaadu xisaabtankeedu waa inuu dibadaha ka bilowdo waa inaad u samayso bilo aad iyaga u shaqo tagto oo iyaga nafkooda soo bandhiga dhahdo oo dadka sidaa safka ugu jira hooyooyinka iyo ciyaal kale intaad isaga meel geyso aa iyaga waraysato xaaladda meesha ka socota iyo inta beri ay joogeen iyo waxa loo qabtay iyo waxay meesha u fadhiyaan waa inay dibaddana xisaabtankaagu uu ka dhacaa baan ku leeyahay xasan cali khayr ma aha dalka keliya inuu ka socdo owlad kasta waa inaad la xisaabtanto kuwa keliya inaad attentionka saarto oo xoogga saarto ma aha kuwa dibadda markaad la xisaabtanto bay kuwanuna bogsanayaan because kaas gabadhaas le waa ku dilaa iyo waa ku xiraa iyo meesha ka kac ee hooyooyinkaa meesha fadhiyana tusaaya inuu baawar leeyahay oo iyaguna aanay la hadli karin kaas waaye kan fangareeya midka aad kari la'dahay ee hoostaada ka jira midka aad kari la'dahay ee dowladdaadu ka socon la'dahay kan fangaraynaya waa midka xaaraanta iyo laaluushka ku qaadanaya ee gabadhaas qurbaha joogtae laga yaababa in utulmaameedka u gooyay shilinkii ay haysay wax ku cun lahayd u urunaysa isaga inuu qaato ku dhimo ku bakhti baan ku leenahay xaaraan buuba ku mabay
مركز سوله وسيه هنجبا كور كوا وين الله حساب تنتام كله كوا وين هذا وقال كوسا ما يسان كله وين هذا كان سفارة عاد كنتي عاد الله حساب تنتام حسن على خير ما أنت أديك عن كله الله يا دولة دالا الله الله يا مركز أدين كان مسؤول وارندي إنه إني ده واحد إتفية لك شيء جايان ما ترون مود وارندي سوافتا ما هيست حساب تنتام كعاد شيكتين لغا ما هيستو سفارة هذا دبده كويان حساب تنتام كعاد شيء حسن على خير وإنه بنانك كدعاء عن كله وإنه تقطعوا له حساب تنتام عليكم السلام ولا عليكم السلام والسلام يا وانا لا حساب تنتا وانا تستا حساب تنك الرسمي اجرا ميل كستو سفاره دي كتاب واد قفو مقعوده اما هره او جوغي وانا لا حساب تنتا دادكي هوريتو او جوغي جيران وانا حلالك كا قادا سفاره دادك عصوب اد مقعابينا وانا تفيرسا او داد اد هبطو اي نقدان حسابتن كنوا وينو جارا ما هينو ملاك اللي يجوا لا حسابتن ما نقول لنا سفارة بضم ببوحة نضل بضا صوشع بحي رجعنا وحن ليه ورقب ده هاد وحكته ور النجع وحن كبرنا ور نميه إلهي إنت هتكبر غدا أو إلهي إنه النقطان كده يقب ده هن أترفادين يسين المهين أضيع يسين نا آخره والله بالله قبل ده صعد ما أنت عندك كل عيني سو كل عذاب يسو بعد فرس النغني هذا الدين ساي ستيني رجوا سيدنا سكب الدل عن الله دمر كانوا وحن الله دمروا وإن إنه إنه رج ما هي سنة وإن رجع عن صار سارة وإن رجع عن كلا سارة وكيف عنانا إنه أضرب عن فرنا إذا قلنا غلا ميت كان حفلات دو دينه ميت كان علن كو قادنا ميت كان هتل دو شرحنا ميت كان دولة دو ديبنا وإنه كم في عن غدا نات كان ما حاك يعني دمر كان هنا متك حن وحدي بنا متك حن بس أنا وحدي بنا كان في عنا إنا شيء شيء حاك يعني وين عينه هذا الدولة داس واحد بدن ينقى من إسا عيدا هو بدن يلا يكون على كان لكن خائن كا بدك قطة دلك قطة دبلها وريجة دون كديبي ميرها سوا على الوين فردية وحلاقة مشيوا وحلاقة مشيوا لا ما عايو لا ما صار القانون لكن الدولة دول عايا دولة دول عينا محل وعينا وحلاقة قباني بكوس كاسو كلا كوجرة أو أي ربطين كاسارتو ميتكو قدنا هي كوجرة أو أي ربطين كاقب إن داس على الدنيا كل جن محران تود عنتين وين سو قرتو وين ياباني نك حران تو قات ما ودنا نصوم على ده وده قرت نا محل مركب كنا إنا ودنا كنا هل نين حران عنا أينو وكحب بدي وينو ديبنا وانا نودن كان دفاعنا وانا علن كان دفاعنا وانا نقبضي وقعمها اسقفصنا وانا نقبضي انا ظلمان اي نسو كان ظلمي وانا برنانك كان وانا نلد قالنا وانا ماركتي سوقبنا دولدي قبر لو حميه ورقبر با حبض لو دفنايا وحشيغا يا مجرت قبر با لقفصنا وحشيغا يا مجرت قبر با هلكاس المال الرفاس يدا العينة سيب الناقة هندول لي قاهي مركي جبر وحلاقة شيء قوي وهر أرداي وفن أذ أجي على هاي وأذ قيمة بدن وأذ ديب أله وكرتيب بدن وإلهي هبركية مع مليون لده وهذا كور حيو بحسي محيط ما أنا ويفتو كل الناقة سومالي وما أنا ويفتو والله كل قط وما أنا ويفتو إله عقلي جي مسكحة بكون سياد وحد كده أفتى وعي أو تكون نوشة هاي أسحانة يكون سميان إيوه وانا جاي كوك قال لكم إنه وليد تيحوا قاع عقل لا مكرتلة إيه قاع عنان إيه قاع عبريان إيه قاع دلان قبل هذا بقى الله كدره محدد كم وده دلقة محد رجعن قبل هذا توصي ما عندي أي انتي حنا قدمت شيشية قرصتنا ويا عبادان هل قاعد سيع على صفر استني قبر صومالية هل كان نين قرصة إيه إيه قنا سانة أقلايا وأنا تي صار صارتي هوس دي سيو ي ي يقيمه سي قدرن تي سلاهي دلني ماذا ي ي إنكارتا ي عذابته ماشي إنك هستو والله وح مال كلامه وقبلها سومالي ذا أكو عيارسين وقبلها سومالي ذا إيه إنك إن قيمة إني يلا دلك كده جيسين عر أرك أدونك أنت أكو نول قبر سومالي ما هو قبر كلو حلاقة شيء غير ما أركيس قبر كلو كد اللي يصير ما أركيس
كل قبلها قيمة لي محا مركا إنها مسلمة أو مسلمة أو بقل كوا بقل مسلمة قبلها يجا عيب طول ملك استديق تنقى وانا فيديو وقرد أي وقبر سومالية تن المال سلع سن وقبر سومالية تن دول سن وقبر سومالية تن وحلق الشيء غاي وقبر سومالية واي أدون كان أنجوغنو ولما عرفت أنك قولك كستا جوكتا قولك كستا جوكتا وصان أصوق أحنا أبربران وصان أرفاسنا أرفاسنا ولما أركيسيد ويل dad kala ama magaalooyin kala ama wadamo kala oo gabadhooda wax ka sheegay ama gabadhooda soo dhigay isagoo caawu guriga isku soo cunay bananaanka markuu u soo baxo xabiibi leeyo dhinacyada ka dhunkanaaya maxaa marka rag ayaga Soomaaliyeed dulliga ka dhigay because gabdhahaan ogolayn in la dulleeyo taasa marka qiimo u yeeshay iyaga anaga si gabdhaha ayaga ogol inay isduleeyaan iyada ugu horeysaba waxa ugu horeeyo comment qoray waa iyaga laakiin adduunka kale gabdhahoodu gabar hadii gabar hal wax laga soo dhigo iyaga wada kacayaan oo ninka la boodayo that's why uga awood badan yihiin that's why uga xoog badan yihiin that's why aan la arkaynin wadan kale oo gabdhahoodu wax laga sheegay xataa afrikada kale ku daray xataa afrikada kale ku dar oo la dhaho waa baahantay waa baabacsanta gabdhahoodu sharaf bay leeyihiin gabdhahoodan u yeela qiimahaas because hal wiil hadduu gabadhooda wax ka sheego wallahi ninka iyaga la kacaya sidii tin cajiin laga siibayay siibaya markaasi ka wada cabsadaan oo waxba ka sheegi karin hadduu dilaayo hadduu silcinayo hadduu qadinayo gurigooda waxay ku qaban kuqaban laakiin lagama yaabo inuu banaankaas soo dhigo ama iyadoo qaawan ama iyadoo siya ama iyadoo caynaya no lagama yaabo iyagu ka baqaya iyagaa isku duuban oo gabdha ah oo gabarnimo isu og taasina waxay keentay inay survive garoobaan oo banaankaas aan lagu cayin meelaha komantiya caya loogu soo qorin taasay keentay laakiin gabdhaha soomaalidu iyagaa ugu horeeya kow gabadh waxa kuu soo qoraya cay waa gabar soomaali gabar wax laga sheegay haddaa aragto balfiir adi kow gabadha qoraysa waa sawir cayda ugu horeysa waxa soo qorta waa gabadha caynays taasaa marka waxay keentay inuu raggiina xadka ka baxo oo is ilaawo oo waxba kala garan waayo oo qiimihiisii ilaawo oo mas-uuliyaddiisii ilaawo oo dannimadiisii ilaawo ilaa sida gabdhahaas adduunyada kale isugu duuban yihiin aan isugu duubanana waxaad ogaataan inaad saa dulli u ahaanaysiin oo saa safaaradaha laynika eryaayo oo sidaas laynii dullaysanayo oo sidaa ilmaha laynii ku silcinayo taas ogaada gabdhihiina ilaa aynu isku duubanno war waddankan aan joogno meeqa hadda qurbaha joogta waddan canada sweden europe maraykan everywhere meeqa joogta waddan kastaa jooga angola congo south africa sudan jaina jaban inda yar nooc kasta weli ma arkaysid gabar dhaha soomaaliyeed dhibka youtubeyada iyo facebookyada ku haysta qolo ay ku haysato kama arkaysid carwaa kaas haddaa ragtiin raggiina soomaaliyeed ee gabdhahooda ceebay gabar inda yara soo dhiga ama gabar south africana ama gabar congeysa bal soo dhiga facebook car wallaahi iyagoo nimankooduba in gaar naagahooda in la kacay oo dacwo iyo waxaynu ku ogaan aada ololeysiin kulligii war ummaddu markay isqiimaysaa la qiimayaa qofka bini aadanka hadduu isagu qiimo isu yeelo wuu qiimooba qoran haddaad tahay oo aada isqiimaysood og tahay inaad isla weynta oo dhahdo aniga wax iga sareeya male waad gaari maalin ilaahay wuu kusoo celin laakiin adoo qiimo leh haddaad aaminsantahay inaad waxba ahayn wallahi dhulkaad geli dhulkaad geli iska daayay dulinimada iyo gabdhaha aad ku kacaysan tii wax qabsanaysa inkama baxsato tii maxaytay hadasha inkama baxsato tii aad qabtaan inkama baxsato taa madax u tihiin inkama baxsato xaggee laas aadaya marka rawo xaggee la aadaya dowladdayda mar kale kusoo noqonaya dowladdan dardaaranka u dameeya waan ka bixi rabaa dardaaranka u dameeya aan siinaya dowladda waxaan leehay xasan cali khayre waxaan leehay farmaajo waxaan leehay dowladda dadka aad safiirada u magacaabayso waa inaad dabagal ku samayso waa in aad samayso waa in safaaradaha qaarkood aadan safaaradaha nimankan aa ku wada taxaysaana naga daysaan waa in gabar aad u magacowdaan safaaradaha waa in gabdho loo magacaabo maxaa keenay safaarad kasta nin in loo magacaabo ma kitaabkaa loogu soo qoray samad maa looga soo dejiyey iyaga bes ma ogi cid kale inay qaban karin waa in gabdho la geeyo safaarada gabdhaha waa in safaaradaha la geeyo oo naloo ka dhigo safiiro gabdhahaan rabnaa in safaarada naloo ka dhigo kulli labada hadda aa bedeshay gabdhaan ka sugaynaa ma rabno nin dameeto waa in gabar safiira loo soo magacaabo sababtoo iyadaa og waxaana waana ogaayo gabar haddaa u dhiibteen waa la xisaabtamaysiin laakiin nin kale lama xisaabtamo soo noogu dhiiba gabar xisaabtankaan rabnaayo lala xisaabtamo haddii la rabee waa in gabar naloo ku dhiibo
midda kale waa in dowladda xasan cali khayre iyo farmaajo ay hogaamiyaan. Iyadana waxaan ka codsanayaa war gabdhaha dhib badan baa jira, gabdhaha mas-uul baad ka tihiin, gabdhaha waa gabdhaha aad ku tiirsan tihiin, waa kuwa afar ilaa saddex qorada inii tahay. Gabadhii markaad madaxweyne Puntland maraysay kuu oynaysay ee lahayd noloshay dowlad ma arkin ya, ee hidaha iyo dhaqanka cidda gabar bay ahayd. Waa in gabdhaha aad u samayso wax bal dib u fiiriya, oo gabdhaha Nairobi ku rafaadsan, gabdhaha waddanka dhexdiisa ku rafaadsan, gabdhaha silicsan dabagala oo xogtooda soo ogaada oo soo gudbiya oo dowlad ahaan kuu soo gudbiya, oo aad u samayso meel gabdhahaas ay ku soo hirtaan wax loogu qabto oo aad xaaladooda looga warhaayo oo aad u samaysaan baa inaka codsanayna. Taasaan soo gudbinayaa anigoo ku hadlaya magaca midnimo qaran, anoo ku hadlaya inta dulman magacooda anoo ku hadlaya. Waxaan codsanayaa in aad noo samaysaan meel gabdhaha rafaadsan ee la sheegayo ee meel walba ka soo qaylinaya ee weliba Nairobi gabdhaha jooga ugu badan yihiin. Waa inaad samaysaa qolo dabagasha, waa inaad noo samayso, waa inaad samayso urur dabagala soo ogaada dhibkooda sida uu kala yahay soo xaqiijiya. Dowlad ahaanna waa inaad u furto meel aad wax ugu qabato gabdhaha, waa inaad u furto meel aad ku caawiso gabdhahaas, because gabdhaha waaye waxa dhibka ugu badan uu ku dhaco, gabdhaha waaye waxa silicsan, gabdhaha waaye waxa rafaadka ugu badan u hayo. Waxaa dowlad u tahana waa gabdhaha. Nood nimankan wada jiridaaye qaybna Al-Shabaab tahay, qaybna burcadda tahay, qaybna ay qalinka wax ku xadayso, gabdhuhu kuma jiraan. Waa inaad marka gabdhaha hoos loo fiiriyo. waxaan kala la hadlaya naagaha loo doorto baarlamaanada ku jira ee gobollada laga soo doorto ee dhaha gabdhahan matalaan, wax gabar ay matalaan ma jirto. Kulli waa in laka bedelo, oo gabdhahaas xuquuqdooda u dooda oo u hadla waa in la keeno. Gabar dambe oo gabdhihii horaa ma u baahnin oo baarlamaanka noogu jirta, because wax ay tahay weli ma arkin gabar baarlamaanka ku jirta oo gabdhaha dhibkooda ka hadlaysa. Hal gabaraa jirta oo ka hadli jirtay, iyadana waa laga qaaday xilka boosaaso ka ahayd wasiir. Kulli gabdhaha waxaan leeyahay waa inaad noo magacowdo gabdho gabdhaha dhibkooda iyo gabdhahaan qaylinaya arintan taagan beryahan ee gabdhaha dhibkoodii baa soo batay. Dowladda xasan cali khayre iyo farmaajo waxaan codsanayaa gabdhaha dhibkoodii baa soo batay. Waa in gabdhahaas meel lagu dabagalo iyo dad dabagala iyo guddi bal arintooda gabdhaha soo baara oo gabdhaha soo ogaada oo xaalkooda soo wareysta waa in la sameeyo. Waxba nooma taraysa annaga dhaqaale la kordhiyo iyo ciidan la abuuro haddaanba silicsanahay. yaaba noo noolba gabdhahayagaba dhammaada meel ay ku silicsan yihiin. Waa in maaragtay dowladdu waa inay gabdhahan wax ka qabato, waa inay noo samayso meel gabdhaha xaalkooda lagu ogaado, dhibkooda ay kusoo gudbiyaan sidii safaarad kale ku darhada haddaa rabto, oo gabdhaha bes qaabilsan, gabdhaha dhiban keliya qaabilsan oo arrintooda ka hadasha oo soo gudbisa oo tiro koobta, waa in la sameeyo. gabdhahaas waa in arrintooda aad wax ka qabataan kuleeyahay. xasan cali khayre, gabdhahaas arrintooda waa inaad wax ka qabato, waa inaan maqlo arrin degdeg ah baa taagan, dhib badan baa taagan, wax badan baa jira. gabdhaha arrintooda waa in hoos loo fiiriyo, waa in gabdhaha hooyooyin waa hoos loo fiiriyo, war gabdhuhu cawro waayen waa in hoos loo fiiriyo, war haddaad rabtaan xasan cali khayre iyo farmaajo dowladdiinu inay survive garowdo, gabdhaha oynaya ee silicsan waa inaad hoos u fiirisaan. gabdhahaas waaye cuqubada ugu weyn ee soomaaliya ka degi lacdahay waa dumarka soomaaliyeed ee meelaha aad ku silcinaysaan. waa in gabdhaha naloo sameeyo gabdha haddaan nahay meel aanu dhibka iyagu keensano, meel gabdhaha iyaga gabadhii dhib kusoo dhaco ay timaado arrinteeda lagu baaro. weliba ma rabno ku intuu uga wareysto xoogaa lacaga ku qaato, ma rabno kuwa aad la xisaabtanto. waa inaad u samayso, taasaan codsanaya. aadna waan usoo dhaweynayaa hawsha aa waddo ee nimanka safaaradaha jooga aad ka qaadaysa, tallaabada aad ka qaadaysa aad baan usoo dhaweynaya. waxaana kuu sheegayaa xasan cali khayre, waxaan kuu sheegayaa safaarado badan baa buuxa, meelo badan baa buka, waa inaad tallaabo ka qaado, waa inaad soo baarto, waa inaad gabdhaha hawl ka qabato. arrimahaas aan maanta soo gudbistay waxaan ka sugayaa jawaab degdega. anigu meelaan kaala xidhiidho ma hayo, meelaan dowlad kala hadlo ma haysto, laakiin anigu halkaasaan ka hadlaya, halkaasaana jawaab ka sugaya. waa in meel kasta waan galaa, wax kasta waan la socdaa, waa in aan arko tallaabo iyo hadalkaygaasoo maanta isbeddel keena. gabdhaha waa in meel loo sameeyo. haddaa rabtaan inaad survive garowdaan, meesha keliya oo arrintaas ay ku hagaagayso ku survive garoobina waa idinkoo gabdhaha hoos fiirisaan. waa in barobaleenka jira aad meel u furtaan. intaasoo macno aan lahayn oo xafiisyo iyo safiiro iyo balaayo la magacaabay, maxaa diiday meel gabdhaha ilaa adduunku markuu burburay gabdhaha dhibka ugu weyni ku dhacay, gabdhaha culayska ugu badnaa ku dhacay, gabdhaha nimanka ay ka dhigteen banooni,
iyo guri laba aqalo marna kan ay kasoo gala marna kaa ka baxaan. Waa in marka gabdhahaas arintooda la fiiriya, hoos loo baara waan leeyahay. Waa in arintooda hoos loo baara waan leeyahay. Gabdhaha waa inaad ugu dhawaaqdo wax arintooda fiiriya iyo meel ay usoo hirtaan. Annagaa caawisanay, laakiin waa inay meel ay usoo hirtaan ay yeeshaan gabdhahaas. Aadna waa inay salaamaya, aadna waa inay salaamaya. Waxaan leeyahay inta fiican ragga aan kala baxno, inta xun aan iska qabanno. Soo dhawaada in leeyahay, aad iyo aad baa inay salaamaya. Yaa ku jiro lasoo qabana neefkayga hadduu soo qabsamayo, I don't know, maalmaha meel uu ka halaabsan yaa umalayna. Yaa gacanta u taagan tahay oo waxay u darsanahay saa ka baxaa. Marka aad baan inii salaama, wax diyaar ma jiro, aad baan inii salaamaya. Waxaan leeyahay aan isku duban sida dunyada kaleed gabdhahoodu isugu duwan yihiin dumarow, aynu isugu dubanno. Innagaa isa survive garayn kara, innagaa raggaan iska qaban kara aynu iska qabanaa. In leeyahay keenna fiicanna aynu kala baxno, kan xunna aynu iska tirakoobno oo aynu meel iska geyno oo iska qabanno. Aad baan inii salaamaya. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.